waxa la yahay muuse bihi abdi sida cadceeda u gudo sida caafiga u dhalaal sida bankow beerno sida beer haruuro bado oo faqarkan kuu bariya beela taliya noqo muuse bihi abdi madaxweynaha somaliland oo 27 u dambeeyay kormeer shaqo iyo waliba waxqabad ugu maqnaa gobolada bariga somaliland oo soo maray ilaa iyo 6 gobol gobolada sool zanaag saraar saaxil Togdheer iyo waliba gobolka Dadmadheer ayaa maanta si rasmi ah ugu soo laabtay magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland oo dowladka bari ee caasimadda Hargeysa ay kaga hortageen kumaanka shacabka reer Hargeysa ayaa waxa horkacayay maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Solteeko qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka wakiilada guurtida wasiiro shacab aad u tira badan ururada bulshada waxgaradka waayeelka iyo dhammaan shacabweynaha reer Hargeysa oo madaxweynaha Soomaaliland soo dhaweyntiisa aanu kala hadhin waxay iyaguna qayb ka ahaa ardayda dugsiyada iyo kuwa jaamacadaha ee magaalada Hargeysa madaxweynaha Soomaaliland oo dowladka bari ee magaalada Hargeysa halleeya kula hadlay kumaanka shacaba ayaa waxa uga mahadceliyay soo dhaweynta ay ugu sameeyeen dowladka bari ee caasimadda Hargeysa iyagoo madaxweynaha u soo gelbiyay ilaa iyo hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa qabanqaabada iyo soo dhaweynta soo gasheen oo muujinaysa qaranimada Soomaaliland inaad gobolladii kale ugu mahadnaqdaan midnimada iyo shucuurta midnimo maadaama aa hooyadii dalka tihiin qabanqaabada weli soo dhaweynta aad iyo aad baad tahay waxaad soo dhaweysay sharafta iyo qaranka laba qodob qulaan ka hadayaa mid waxa weeye safarka aynu galay iyo midnimada Soomaaliland cadaweyn muu furay inay Soomaaliland markay qaranada taa isku mid tahay iyadu ruuxeedu ay ka doodan laakiin qaranka iyo hawlihiisa iyo dalka ay u midaysan tahay taasi waxay ka liftay dowladda xawar maanta ka dhisanay inay fadhi kara wado oo wiigii ay 10 cashayn wareegay laba jeer hadda waxay ka hadleen golahooda dhexe daraato fariistay waxay yiraahdeen wada hadalladii dib Soomaali loogu midaynayay baanu ayaa la qabayaa ayaa la anbaqaadayaa oo Soomaaliland waxa loo raadayaa si Soomaalidii loo mideeyo waxa weeye mar haddii aan gumooyo garadba ku kordhay waa mushkilad gumooyo haddaan garadba ku kordhay waa mushkilad qolada xamar ku shirtay wasaaradda xamar waxaan leeyahay 30 sano oo heegar iyo dagaal iyo muran ahaa mid afeed mid doodeed mid quriyeed 10 sano halkan hubaysan ahaa iyo 27 sano ay Soomaaliland xor ahayd ninka maanta yiri waxaan u shirayaa inaan soo mideeyo soo celiyaa dee caqli mare garasho maaha madaxweynuhu waa hadayo wuxuu yiri kolba ninkii Soomaaliland naceba cadowgeeda u tago oo hubiya ka qaata oo dabeetana Soomaaliland googooya aad iyo aad baan la yaabay caqli gaabnida ninka dhana madaxweynaha ah waxa uu ka fikirayaa wadadii Maxamed Siyaad ka fikirayay 1988-dii Maxamed Siyaad mar 1988-dii markuu halgankii jabhadihii SSDF SNM SPU ummadii isaga ku galatirayd ee markay ka weyday dimuqraadiyadii hadda Maxamed Siyaad Barre qoriga qaatay min Kismaayo ilaa iyo Zeyra ayaa wuxuu yiri waa laygu soo dirayaa oo Mingistu u tagay markaasi uu Mingistu waxa lay xadoonta waa ku saxay jawaadaha ay ka qabo Mingistu iyo Siyaad Barre oo adii sabab ku wada caawinaya Soomaali Hargeysa iyo Burca ka ciladay Barbara markaasi dalkeedu xoreysay SSCF da SSDF na waxay ka wada raacday gaalkacay iyo boosaas oo dalkeedu xoreysay SPU na xabar buu ay ka bilaabay markaas uu ilaa Kismaayo socday aqli laawe hadaa adigu ogow wixii dhacay meel cid uu wareysan ma maanta aad leedahay Soomaali waa dib u midaynaya Soomaali way midaysan tahay afay ka midaysan tahay diinta ka midaysan tahay dhaqanka ay ka midaysan tahay wax qabsiga iyo ganacsiga iyo waxbarashada way ka midaysan tahay laakiin talada iyo maamulka iyo goolmada ku kala duwan tahay caalamka oo dhan waa ay ka marka ma waxaad ku fikiraysaa 30 sano wixii hal garaa waxa loo soo maray maanta ka joogta riyakowa inta xamar ku shirtaa tiraada waxaan dareenayaa Soomaaliya su'aal ay marisaa Soomaaliland shir aynaan ku kala baxayn oo aynaan ku kala garnaqsanayn oo wixiina gaaray aanaan ka magdhaweedi laga bixinayn oo aynaan ku garrabayn midnimo iska daaya ku aa wixiina gaaray laga magdhaweedi soo marmayno si aanaan ku lugayno ni waliba taa maqlo talabaad waxaa lahay markaad Kismaayo baydhabo iyo gaalka cayay iyo jawhar midaysi iyo xamar markaasaynu hadli doonaa horta Soomaa kuwa kula jooga meel gee horta xamar midah xamar baadkii mucaaridka ahaa ku leenaysaa guryihiisii xamar baad garaacaysaa cadow u soo karaysanaysaa kay kula hadla
أجنبي كل علي أباد سوى بؤيسة وحلي هالك حمر عقلي ما تشلو إنه قدر كينا ورسالنا هو مر كينا وكشا خيرنا فيصل يوسف كعان ورقور بين تستار هرقيسة